dawladda hindiya ayaa fasaxday in si cayiman loo furo dukaamada meelo ka mid ah dalkaasi kuwaasi oo ay ku sheegtay in khatarta faafitaanka xanuunka coronavirus ay yar tahay kadib bilo markii dalkaasi lagu soo rogay xayiraado adag wasiirka arrimaha gudaha federaalka hindiya ayaa maalintii jimcihii sheegay in dukaamada yaryar ee alaabaha u iibiya tafaariiqdu shaqadoodii dib u bilaabi karaan maalintii sabtida iyagoo buuxinaya shardiga ah dhimidda shaqaalahooda boqolkiiba konton fulinayana amarada kala fogaanshaha bulshada iyo xidhashada afsaarka iyo golofisyada gacmaha lagu xidho iibinta khamriga iyo alaabaha aan daruuriga ahayn ayaa mamnuuc sii ahaan doona iyadoo meelaha aadka la iskugu yimaadana ay xinaan doonaan ilaa bisha may saddexdeeda ilaa iyo inta ay dhammaanayaan xayiraadaha guud ee dalkaasi lagu soo rogay dalka hindiya jaarka la ah ee pakistan ayaa kordhiyey muddada xayiraadaha taasi oo dalka oo dhani uu xinaan doono ilaa iyo bisha may sagaalkeeda balse dawladda dalkaasi ayaa u muuqata mid aad u taxadaraysa iyadoo qaar ka mid ah warshadaha iyo dhaqdhaqaaqyo cayiman oo ganacsi loo ogolaaday inkastoo ay dawladda dalkaasi soo rogtay amarro lagu xakameynayo xanuunka muslimiinta dalka pakistan ayaa sawirro si weyn baraha bulshada loogu faafiyey lagu arkayey iyagoo aad u kala durkay salaadaha ay ka mid tahay salaada taraawiixdu axmed maxamuud yuusuf telefishinka saab